cunayare baasan <muchas> ayaa waxaa ay soo food saartay soomaalida qaxootiga ku ah xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalka kenya xaalada qaxootiga soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa kasii dareysaa iyadaoo dhowaan tobnaan kun oo qaxooti soomaaliyeed ah ay gaareen xeryaha qaxootiga dalka kenya xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa waxaa ku nool saddex boqol iyolixdan kun oo qoys oo qaxooti ah iyadaoo dowladda kenya bishii february ee sanadkan ay sheegtay inay kordheen tirada qaxootiga soo gaaraya xeryaha qaxootiga dalkeeda hay-adda cunnada adduunka qaramada midoobey u qaabilsan ee w f b ayaa waxaay markaasi boqolkiiba afartan hoos u dhigtay gargaarkii cunnada ay horey usiin jirtay qaxootiga kunool xeryaha qaxootiga ee dhadhaab taasoo keentay in xaalada ay kasii darto xukuumadda nairobi ayaa waxa ay markaasi qaramada midoobay u dirtay dhawaan qaraar ku aadan in dalalka geeska afrika ay dhankooda dib-udejin u sameeyaan qaar ka mida qaxootiga kunool xeryaha qaxootiga ee dalka kenya boqolaal kun oo qaxooti soomaaliyeed ah ayaa ku nool xeryaha qaxootiga dhadhaab iyadoo markaasi dhowaan ay sheegtay dowladda kenya in ay markaasi adag tahay in ay sii qaabisho qaxooti kale oo hor leh ku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeega dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan i toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahbx